Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu safar shaqo ku gaaray dalka dimuqraadiga ee Congo. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay dhiggiisa dalkaasi, ninka lagu magacaabo Felix Tshisekedi, ahna madaxweynaha Midowga Afrika. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu kaga mahadceliyey dadaallada ay Soomaaliya ka wadaan Midowga Afrika, waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya dhinac walba ay horumar ka samaysay iyo in Soomaaliya ay hayso waddada ay ku dhismayaan dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo kuwa kale oo aad u fara badan. Inta lagu guda jiray kulankaasi ayaa waxa uu soo hadal qaaday madaxweynaha xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, oo uu sheegay in heer gebagabe ay marayaan soona dhaweynayo dadaallada ay wadaan Midowga Afrika ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Dowladda Soomaaliyeedna ay ka go'an tahay qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. In Somalia, like the brotherly DRC, we are also making clear and measurable progress on all fronts. Somalia is no longer the bad story coming out of African continent. We are a beacon of hope building on a track record of strong economic, social and political reforms. Soomaaliya sida walaalaheen DRC waxaan dhinac walba ka sameynay horumar la taaban karo. Soomaaliya maanta ma aha warkii xumaa ee ka soo bixi jiray qaaradda Afrika. Waxaan nahay ilays rajo oo haya dhabaha ay ku dhismayaan dhaqaale, bulsho iyo isbeddel siyaasadeed oo xooggan. Sida walaalahooda DRC, dadka Soomaaliyeedu waxay doonayaan inay tiirdhexaad u noqdaan horumarka dalkooda oo ay si xor iyo xalaal u soo doortaan wakiiladooda. Arrinta ku saabsan dadaallada Soomaaliya ee qabashada doorashooyin nabad ah loo dhan yahay kuna dhacda waqtigeeda, dowladdeedu waxa ay soo dhaweynaysaa kaalinta Midowga Afrika ee fududeynta habraaca ay leeyihiin oo hormuudka ka yihiin Soomaalida, taasi oo horseedi doonta wada hadal u dhexeeya dhammaan basaamilayda Soomaaliyeed. Waxaan dareensanahay habraaca noocaasi inuu gacan ka geysan doono dib u soo celinta kalsoonida iyo xallinta qodobada la isku hayo ee doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira dowladnimada. Waxaan sidoo kale ku kalsoonahay joogitaanka Midowga Afrika iyo doorkooda fududayntu inuu gacan ka geysan doono is-aaminaaddu inay dib u soo noqoto. Cumar Guuxur, Baynta City, Jowhar.